بسم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحابتي ذا وايد سلامي. ما انت وحيدي ودا هد، ما انت وحيدي ودا انا كسو دباتنا ان ربو قالي سبا وحان فري وحيطا هاي ان ماشي دادك لغو مساجة باش نادو جدا ومساجة وميل مرق مركو وقفك كها ميل مرق يعني مركو قفك يحنون يسعمل كل ايا لوغو دليا سليدا مريني ماشي اهاتو وما دور كما عند ميل ماشي لقطو كانيتونا حوا هيد مساج يا لي رهدا هيد مساج مركا مدحا كوم اسكو مساج غرينيسا وجيدان وجيغا دنان فو هيد كا دنكا دين لقونتا مدحا ايا اسكا ايا اسكا مساجين اسم فينتن حال هيد مساج يا لي رهدا مركا وحان فري ميشي دد كلو تليغو دد كلو مساج ما شاء الله تبارك الله الالات هذا وجيدان ودسكي لو تليغا لو ريحا الى توبيتان كي وحدن kala aran ku dhabaash waxaan ku dhay markaad madaxaad ku masaajeenaysan ku dhay saas markaa isku siisan ku dhay madaxiya waxaan ku dhay culays ka ahay dhanka kala dagaan ku dhay hurdada markaas ay hurdo waalan waxay ku qabanaysaa an ajiib ahayn marka ma sha Allah tabarakallah een alaabtan waxa waayay waa alaabta lagu talagalay meel een masaajka loogu talagalay dadka loogu masaajiyo baashada green card arkaysan waxa way luqunt ayaa qofka loogu xiraaya marka way vibration ayay leedahay ee luqunti yani qofka markuu muruq iyo ama muruq ka gala camal oo kale way kala fufureysa ma sha Allah tabarakallah marka baasha waxaan ku dhaada gacanta ku hay waa u bogan kor u bogay markoo aan isku tijaabinay fan intaan dadka madax inta ay ka dadka ay braaweyn aan isku braaweynay inay fiican in kale waaba ka helaan kura ka helay marka ma sha Allah tabaarakallah aa u boogan kura boogay een alxamdulillaah hadda ki kale waa dad badan oo ku sawan oo lagu sameeyay ay ka xidhan natiijo fiican bay ka helen ma sha Allah tabaarakallah aad baan u wanaagsan tahay een dadka meesha muruqada uu aad uga gala sida dhabarka camal oo kale toobitaanka waxyaalaha soo dhan oo dhameystiran ayaa lagu sameeyaa maasha Allah tabaarakallah baasha haddu jeedaan aan gacanta ku hay aydin xitaa oo labada dhagax leh meesha muruqu ka hay ayaa tisilid la maribaad qofka loogu tiliigaa ma fahanteen meel kas yaan meesha muruq kaaga jiro ama ku xanuunaysa ayaad iskaaga diliigaysa intii silid silid maxaa la zili zaytoon la mariyo ayaa qofka lagu diliyaa maasha Allah xanuunkina fag waayuu ku dhahaa ma fahanteen haduu qofka muruq uu la dhimanayo yaani muruq oo la dhimanayo ki kale ka galay tubahaasha sayto toobitaankaas ayaa lagu sameeyaa maasha Allah soo fag oo dhahaa ma fahanteen kaala iskaaraga ayuu noqonaa qofki xanuunkii way ka baxaysaa haluu soo dhawaada hada qaalis fa halu soo dhawaado marka ma sha Allah tabaarakallah waxaan ku dhahay aniga u bogan ku dhay u bogay wallahi ma sha Allah ad been wanaagsan tahay yani qofka markuu yani meel laga amsane uu muruq meel ka hayo loo tiliigo ma fahantay haka saa waan islaamik heli waxa wayan tumar oo kili ee waayay raga kuma jiridi ma sha Allah in badan waxaan maqalna muruq dhabarka ay xanuunaa intay xanuunaysaa intay xanuunaa ila qofka waxaa bedelay ka kala muruqi balaajina bedelay mugta waxaa laga waxyeelo culus inuu qofka qaado gacan baas ka boodaysa yaani xanuunaysa kala muruqi aas ka booda ma fahanteen marka alaabtaas aad baa wanaagsan tahay aad baa ki kale yaani idoo ku wada maxaa la qofka yaani meel muruq markuu ka galo kana waxaa kilo digel wuxuu soo dhigay kale oo toobitaanka hooyaan kale waa garan kartaan oo maleya waashanay to green ka aan kala furaad u jeedaan waxa weeyaan kale luqunta qofka loogu xiri halka luqunta dadka muruqa ka galo ma aragtay xogaa markii loogu xiro ba baash aad lagu dhab lagu siinay ka bacdi kale way ku way gigirreysan feentay xogaa muruq waxa ka yaraana xanuunki iyo waxa ka xakiyareensa xanuunka iyo waxa ka yaraana ki kale iyo muruqiya xanuunaysa ka yareensa hada gacanteena ku fi gacanteena ku fiirnaa aan fahanteen een sida aan inaan tusiyaan raba gacanteeda aan ki kale waxaan doonaa ki kale inaan aan marka gacanteeda ayaan ku fiirinaya gacanteeda ku fiirnaa maasha Allah baasha waxaan ku rinnaa caadi ma ahan
يعني ماشي مرقو كاهي صدام بي سيداس كو كالي وكالا ديجي سانغو ديجي ما يعني ديجي ما عرفت وي كلا في محل ماشي مرقو الاتك كاهي اي محل كلام وي محل وي كلام وي كلا بحيني مفهم ديجي مرقو وشقين وحو بلاوين وشقية يعني وحا موقتو واهيل ميل سكسو اروريو مرقو ما مها هنو سو وحي بي ويسي كلا فردني سايد حيت ويسي كلا فردني سايد بنو في عني هاي ما شاء الله تبارك الله والحقا بلن انا افل تلفون كيك تلفون كي افكي قد عاب لي ماركا كيك علي ما شاء الله بلو حانكو لين داكو نورسان كودة دادكي مرقو هايو هالا صوبيو وانكودة هالا صوبيو يا مرق بحيطان كو حانكو دا انا كفر يرست انا كفر يرست هرين كفر يرست ورمي يسانا انتو دا انت كبحا كودة ملك حيكي انت ماتكي كلا قالي سباي دينك انت دا ورمي يسانا كودة صاحبي يالو يا إن بعادي ما أهانا كده ولا بالله إن بعادي ما أهان وكهلا قرباشن هاي وح لقنت حتى مركي كاج مرق وكاج الحتة ولا وصم يعني لقنت حتى ولا وصم بيكوز لابد أف ما أرتاح لابد أف سوسه هاد ويا أوت على ما لابد أف سوسه أو ما تعلو لابد أفك الساعة أنتي ما سيد لو مري أياب محل ودي ليا هل ودي ليا كي كلاين لودي ليا محل ده هم باش أدك ودي ليا سا way kala sasaareen ku dhay kala sasaare adoo waxaad arkaysaan ku dhay markii hore wax xanuun bay ku miir waad miirsanaa ku dhay miirsani adoo miirsata la sarkaysa ma sha Allah ku dhay walaal baashan in nabaadi ma han marka dumar leelo u tala galay qof reegan meesha kuma jirade waana qaalisba hala u soo yaan ku dhay ya hora meeshaas gacanta dhinacan kale way yar xanuunaysa markay oo iliga diliga aad way yar xanuunaysan faan hada waxaan ku dhaw waxaan waawa miirsadaan ku dhana dhana miirsado kala dhacaan ku dhaw bismillaah hurdana way qabatay bo ma sha Allah ku dhaw raaxa jacayl iska dhaw fiir marka ma sha Allah ku dhaw saaxib waxa uu malee waqtiyada markay ay kulusha oraxda ay kulushahay ee ki kale ee dadka lama toobo waqtiyada ay kulushahay oraxda ay kulushahay koos qofku qoosul karama hano ana xitaa waan baan bartamaano caadi miya haliga dambe haliga dambe waxaan xitaa garaniye baashe yaa akin marka ma sha Allah tabarakallah aad baan uga helay run ahaantii ee واشقات ونكسان شقف في عن ويان مركا ولاي تو بدان كانيتو دبر كا لو سمين كرا او وخا لا سمين كرا كي كلا مخالا لوقنتا لا سمين كرا وي حتا علاب ايد تسنا سي تالا كي كلا او ايد تسين انت ايد مركو ايد تسين فانتين ان مخال دا سا دبر كن دبر كا لو سمين لوقنتا حتا ولا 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 لا سمين فانتين toobitaan asaga meel kasta oo dadka laga toomoogtay kikal ilaa madaxa muruq dadka gala muqta laga toobay taas oo ino go taas oo gooni muqta kasoo taas taas waa ruux walbaabada qaana baashan hadda oo baashan hadda ay hooyo ku gacanta ku iga riixayso oo waxa way kikal ilaa luqunta ilaa meel kasta waxaan ku dhay war cidada hadu murqaas wax cidii xitaa lagu sameen faantay baasha madaxa baasha asad oo madaxaan ayd tusina dhahayna een head massage ka sii tahay sheegina ku dhay ilaay miskaxda ilaay madaxo dhan ilaay luqunta xitaa waska waa maxalka kal waska waa laga massageena ku dhay adoo waxaan ku dhay adoo miirsana markay hor imaan adoo miir qabta guriga ku laabanaysan ku dhay sida lagu tooyo sida lagu hagaajina kala aran ku dhay saaxib meen alaabtan inna ba caadi ma hana qul inna ba caadi ma hooshan waa hool ila barakeeyim ayn maxalda nabi xitaa way sameen jirin toobitaanka marka wax hadana kugu cusub ma waha maano ma sha Allah hadaba ka saada qalis ba hada lu soo dhawa saaxibey ya qali masaj qalis ba yaal dahay meshe labo buun waan wal dahay marka ma sha Allah tabaarakallah inna ba caadi ma han een qof waad ka heli doontaan yaani qofkii qoslaa wesh ka bixin qoro qofkii ahi qoslaa wesh ka bixin marka laba wala tiskaro mudhida marka laba ma tiskaro mara maasha alaabtan ay tahay waxa way walaal yaani
walaab aad u fiican oo aniga ka helay run ahaantii. Tijaabadan anaba waa lagu tijaabiyaa waa arkaysaanbo. Kan kalena madax kan kalena oo heer massage kari waa ar waa soo socday sidii anoo madax iska massageeynaa. Soo socdaa. Mbeentin, wallahi waxaan ku dhahay adoo dhanba waxaad noqonaysaa fresh, fresh air ku soo galin karaa, fresh air, masha Allah, sida u wanaagsan tahay iyo kaal arag. Marka masha Allah tabaarakallah waxaa saahatay kii kale alaabta dadku lagu masaajiyo inta tusaamaanta inay ka faa'iideystaan baan rabaa idinka xitaa yacni fiirisaan alaabtan inta online-kan ka dalbaday online-kan ii soo direen ilaa guriga igu keenay maanteen online-kan ka dalbaday marka hadhow waxay soo weydiin su'aal inay imaanaan inaan arkaa laga yaabo yacni xagee ka soo gadatay online-kan ka dalbaday hadda jawaabtiina waa taasa online-kan ka dalbaday wajiga leedahay madaxsan soo dhig waxa hore wakaasa wad u jeedaan wakaasa mashiinta u hore mashiinta madaxaan dhira ku riix markaa wax heer massage wakaasa heer massage waana ki madaxa waaye madaxa lagu talagalay kaaseeto ilaa iyo lukunta hadda ma qaylinaysa waa idin soo geli maala iyadoo qaylinaysa idin soo geli waya sida hadda aan isku sameynay ayaa maxaa la dadka loogu sameynay marka maasha allah tabaarakallah fentin walaahi caadi ma ahan aan ku dhahay walaahi caadi ma ahan anaaba ka hela walaahi bile fentin maskaxda iyo yana waxaa rabaa maskaxda iyo maaragti kale dhan madaxa oo dhan ilaa luqunta dhiig inuu shaqeeyo baa la toonayaa oo yacni dhiig inuu shaqeeyo baa la toonayaa maskaxda iyo yacni ay sii kordhismataa la rabaa ma fahanta inay meesha istaagnaa la marka wax koos bini aadan baa tahay maskaxda inay kortaa la rabaa maahano soo dhiigi marka fresh buu ka dhigaa fresh buu ka dhigaa xaggii maskaxda u dira maskaxdana markaa yacni maskaxda kaala maskaxda ku koraysa marka marmar waxaa fiican qofkii inuu madax iska masaajiyo xitaa saliid baa madaxa laiskaaga masaajiyaa saliid baa madaxa laiskaaga masaajiya laakiin intayna badan madaxa maba iska masaajeynabo madaxa laiska masaajiya alaabo loogu talagalaa jiraan oo madaxa dadka oo qofka iskaaga masaajeynayo haddaan meelaha hore aydan tusinaan ku dhay marka kale oon keligay gabsaarka dhan baaba aad tuuran kartaa gabsaar dhan intaa tuurtaad madax iska masaajiya ilaa qoortaa ku dha kaa layska arag dhaqsabada qoobi sida hadoogaw wejiga leedahay madaxsan soo dhigna inta badan marku inaan duqoonaan ayaan ka cabsanaa ma fahanteen dadka inta badan aan dhiirano marka hadii la duqoobin hal iska shaqeeyno hal duqoobin hal iska shaqeeyo maskaxda iyo kii kale ha laga shaqeysiiyo ma fahanteen alaabtan hadda waxa uu talagala haddii dumarkaoo dhanna keli ma ahaan xitaa rag ay ku jiraan ma ahaano xitaa ay samaysan karaan intay shaqada markay ka imaa camal kale ay daalan yihiin aarko baashan bay la soo baxaan dhac qofkii markuu fadhiisuun dhrtaas iskaa siinaan kure ki kale madaxa kaala arag aan ku dheh baasha waxaan ka gatay heer massaage allah waxaan ka gatay ki kale online-kan ka dalbaday hadhwaad ay soo weydisaan online-kan ka dalbaday marka wakaasaa hadii balxoogaa bal iska fiirsada wejiga iga qaban hadiwejiga leedahay ismadaxsan soo dhig wa ceenkaas baad maxaale ki kale aan aad ugu maxaa la ugu masaajeynaysa ma fahanteen bal wax yarko iska waa idiin soo laabanaya asxaab cadee boolayaalo wejiga iga qabanwejiga leedahay madaxsan soo dhig wa wakaasaan ku dha wallahi bila hadal maba jiraan ku dha hadal ma jira madaxii baa fresh noqdaan ku dhafresh markaa wa ya fresh aan caadi ahaynaan ku dha wallahi bila haddoo kale sidan camal oo kale aan ku dha qaxabo xitaa unbahnaanaysa ku dha qaxabo maarag unbahnaanaysa ila maskaxdii aa shaqeynaysa mafahintan oo maxaa laki kale yacni fresh noqoteen ay
marka maashaalla asxaabteeda ba ka saa indhaha hata korkooda saasad ku leedahay laakiin iska ilaali ishay idinka gelinay anaba ay gali gaartay waan ka warwaaqay.